waxana markan waxa yimid nin la yiraahdo Nuruddin Farax luqada ingiriiska wax ku qora buugaag badan qoray buugaagta uu qoray qaar kamidana gaaladu abaalgud ku siisay waxaan la yiraahdo abaalgudyada caalamiga qaar kamida abaalgudyo lagu siiyay ninkaasi uu meeshu yimid uu ka hadlay social media ku jirta maalmahan la isu dirdirayay wuxuu aad u weeraray mabaadi'da diinta qaar kamida waxaa kamida midalan xijaabku weeraray waa xarun la leeyahay dhaqankii Soomaaliyeed baa lagu ilaalinayaa wuxuu ku tilmaamay xijaabku inuu yahay teendho mar kalena wuxuu yidhi waa caado carbeed uga tabanka ayaa waxa uu ku yaala gabar xiran aragti teendhan teendhada mar dhow bay noqotay weligan teendha ma xiran jirin walay weydiiyey aniga waxaan hooyaday weligeed shukama xiran. Hadalkaasi waa hadalkii mustashriqiinta, maaha isagu uguma horeeyo, laakiin gaalo waxaa jirta diinta daraasaysay kadibna qaabkay u duri lahaayeen barnaamijka dejiyey. Waa hadal uu soo naqliyey oo uu isagu iska dhigay inuu leeyahay xijaabku waa teendho waana caado carbeed. Liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adna an yucrafna falaa yu'day. Suuratu nuur buu ilaahay kaga hadlay tabaaraka watacaala, oo aayada cadcad ilaahay tabaaraka watacaala ku caddeeyey. Culimada axaadiista nabiga ku soo aroortay sallallahu alayhi wasallam marka la isku daro heer mutawaatir bay gaadhaysaa axaadiista ku soo aroortay xijaabka iyo asturka dumarka. Culimada muslimiintu iskuma khilaafo, waa ijmaac. Ummadii muslimiinta intay diinteeda ku dhaqmaysay wuxuu ahaa dhaqan ay kala dhaxashay oo la soo kala gaadhay intaan laga leexanin. Mas'ala noocaas oo kale oo marka bannaanka taala, ruuxu hadduu ku jeesjeeso shaki ma laha inuu gaaloobayo. Ilaahayna qur-aanku si cad ugu sheegay maa xukum wadaad maa, waa xukum qur-aan waay. Weliba nimankii intaa in ka fudud sheegay baa ilaahay aayaddu ku soo dejiyey. Niman munaafiqiin ay ahaayeen saxaabada nebiga ay wax ka sheegsheegeen, waxay yidhaahdeen markii dabac iyo adduunya timaadana waa niman hunguri badan, markuu dagaal yimaadana waa niman fulaya ah, yay ku wadaan saxaabadii nebiga sallallahu calayhi wasallam. Soma markaasa ilaahay wuxuu soo dejiyey wala in saaltahum la yaquluna inama kunna nakhudu wa nal'ab, hadaad weydiiso waxay ku cudurdaaranayaan waanu iska sheekaysanayna waana ciyaarayna. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, ma aya Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa aad ku jeesaysaan. Laa ta'tadiruu qad kafartum ba'da iimaanikum, waxbaha cudur daaranina iimaan gadaashii baa diinta ka baxdeene. Mu'miniin baad ahaydeen laakiin hadalkaasaa diinta kaga baxdeen. In na'fu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin, haddaan qaar idinka idinka mida caafinay toobad keenaan kuwa la cadaabi baa qasab jira, kuwaan cadaabayna waa jiraan. Marka الله با يدي تبارك وتعالى لا تعتذروا قد كفرتم, وحبها عذر دارنين الدين تواد كبحدين شغم الماء وذاد ماء يا اسكاله الله با اسكاله رب الكون با اسكاله حكمك ساس ترادد حكم عد او شرعي او بنانك يا لننك كتشيس جيسا دين تو كبحي ونص القرآن معه مسألة قيل كرتا ايار قيل كرتا معه ninkaasi muxuu ahaay aqoonyahanka weelaleeyahay oo muxuu ahaay
abaalgudyada la siinayaa. Hooyadii ayuu wuxuu leeyahay ammaan buu isleeyahay, laakiin waa cay. Wuxuu leeyahay hooyaday weligeed mayna xidhan shuka iyo xijaab mayna xidhan. Tayib, hooyada haddayna xijaab iyo shuka xidhan, ma ammaan baa mise waa cay? Asagoo ku ammaan buu isleeyahay. laakiin waa ceebayn. Annagu si hooyadii waa uga roonahayo iyada iyo hooyooyinkii hore oo aan xijaab ka qaadanin cudurdaar bay leeyihiin. Sax, way khilaafeen sharciga, laakiin cudurdaar bay leeyihiin. Waa wuxuu sheega maynan helin aqoon, mayna lahayn, intaasaa tabarka ahayd. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusacaha. Waa u cudurdaaraynaa hooyooyinkii iyo kuwa aan muxuu ahay aqoon la'aantu haysaba, waa u cudurdaaraynaa. Laakiin ammaan ma aha. Hooyaday way qaawaneed, xijaab ma xidhanoo, guntiinay xidhnayd, ammaan ma aha. Waa ceeb iyo cay. Hooyadii u cayayo hadduu ogyahay. Tayib, ta kale wax weeye oo muxuu ahay mudan in iyadana la tilmaamo, guntiinada ayuu wuxuu leeyahay waa labis Soomaaliyeed oo haddana labis sharciya u ah. Waa labiskii ay shareecadu amartay. Idinka guntiinada ma taqaana? khayraadka guldiinada waxa weeye ilaahay nicmadiisna waa la arki karaa. Wiilkii wuxuu eegayaa gabadha naaskeedii, yaanan kala gabadha waa dad da'yaaray baanu dhahayaa. Markay ogaato inuu indhihiisa meeshaa ku xiisan yihiin bay xiraysaa ehidkii. Marka guntiinada iyo garbasaar baa saaran jirtay. Cawro ma lahayn, cawro ma ahayn marka annaga looma ahayn. Marka hadda Zaki hadduu yi soo guntiinada ma fahmaysaan? Guntiinadu intaabay qarisaa, sidan loo xidhaa soo maa. Gabadha intan iska banaan tahay, inahani way banaan yihiin, gacmihii iska bedaa warkeeda. Taasu wuxuu leeyahay waa labis islaamiya. Waxbaa la yaabin intaas uu ama islaanimada ka garanaya ama muxuu ahay ujeedooyinka uu leeyahay. Waxaa igala yaabnaa wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo Ilaah. Falaadu fiirs. Wiilkii wuxuu eegayaa gabadha naaskeedii, yaanan kala gabadha waa dad da'yaaray baanu dhahayaa. Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay waqul lilmu'miniina yaghudduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. رجا مؤمنين أشيك بل نبيك قارسي صلى الله عليه وسلم إني إن دهو هذا اللابان وإن دمر كأجنبيات كداوان إلا دوحا ويحبين كترن كسي الله حفظيه. وحا كالتو لياب لها مركو كهل لي مركو له يدي كهل لي وحلي رادو فري إسلامي وحلي رادو كهل لي ويدين يحوليه هو يدي lix saladood bay tukan jirtay buur. Dadkii meesha fadhiyay baa qosol la daatay, caruur dhalinyaro ah waxay ku yiraahdeen war shan dheh, shan baa la tukadaaye. Soomaaliya pre-islamic bay ku jirtay, hooyaday ma pre-islamic.
islaamig bay ahayd hooyada islaamkii maalin waliba lixbay tukan jirtay islaamnimadii marka islaamnimadii is it defined by the clothes that we wear or is it innama al-a'malu binniyat marka hooyaday lix bay tukan jirtay shanta salaad oo garanay laakiin tan lixaad maxay tahay ma garan kartaa hatta salaadaha muslimiintu ay tukadaan waa la yaab wuxuu garan lahayd ma shan ba mise waa lix ilaa hooyadii muslimad bay soomaa marka waa ninka dhan ee arkaysaan ee muxuu ahaay abaal gudiyada lagu siiyo qoraalada lagu siiyo waa caanka soo wax la yaab lama markaas wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yiraahdo muxuu ahaay diintu sidan ay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidana sax ah iyo sidana qaldan iyo waka marka keligii ma aha laakiin in badan oo kamid ah qolyahan reer galbeedka iyo jaamacadahooda wax ku barta inta badan aqoon badan uma laha xadaaradii islaamka taariikhda muslimiinta diinta islaamka wax badan kala ma socdaan qaarna maba akhriyaan waxba kama warhayaan qaarna hadday akhriyaan waxay ka akhriyaan buugaagta mustashriqiinta gaalada waxaan mustashriqiin waxa la yiraahdaa gaalo diinta baratay si xun u turjuntay